xeerkeennii oo maanta laga aqoonsaday inaan laga soo qayb galo la dardargeliyo walba uu iska soo xil qaado isagoo hidihiya xafladda qabanqaabada ee xeer ciise ayaa dhowaan ka qabsami doonta magaalada Dirdhaba 24 ilaa 25 Junaayo ee sanadka 2025 hase ahaatee baaq ayaa halkan ay ka jeedinaya qaar ka mid ah gandaha beesha ciise iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada xafladdaasi iyaga oo sheegeen in si mug iyo culays halkan loogu qaban doono magaalada Dirdhaba gaar ahaan istaadiyamka haddaba Xaj Ali Muuse oo ka mid ah gandaha beesha ciise oo la hadlay warbaahinta Sima TV ayaa sheegay in cid walba ay ka soo qayb qaadato walow ay ku labisan yihiin dharka dhaqanka meel kasta ay joogaan sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay si weyn uga soo qayb qaataan isla markaasina ay noqon doonto xafladda tii ugu weyn Xaj Ali Muuse xasan baa la yiraahdaa anigoo ah duqeyda maaragtay beesha ciise ee ku nool magaalada Dirdhaba waxaan baaq u jeedinaynaa maaragtay dadweynaha beesha ka ciise ka dhashay waxaan leenahay horta ilaahay baa mahad loo nagu simay xeerkeennii oo maanta laga aqoonsaday caalamka UNESCO laga aqoonsaday oo caalamku maanta uu yaqaano xeer caalami inuu yahay taasoo lagu qabanayo xafladiisa magaalada Dirdhaba isagoo meelo badan lagu qabtay xafladda u weyn ay Dirdhaba ka dhacayso waxaan ugu baaqaynaa maaragtay dadweynaha rag iyo dumar in lagaga soo qayb galo si firfircoon looga soo qayb galo min walba uu iska soo xil qaado isagoo hidihiya dhaqankiisii wata dhalinyar hooyo maaragtay haween aabo nin walba uu u diyaar galoobo ka qayb galka xafladda ay xuskaayo dhacaya bishan aan ku jirno 24 ilaa 25 ka dhacaya magaalada Dirdhaba lagu qabanayo maaragtay gegada kubadda ee Dirdhaba waxaan leenahay ka soo qayb gala u diyaar galooba dhigaha u furta nin walowba xeerkaaga maanta ilaahay uu halka geeyay ilaahay aan ugu mahadnaqayno ka soo qayb gala u diyaar galooba yaanan maaragtay si kalgacal iyo laable dad baa inoogu halgamay oo halka inoo geeyay aabayowgeeni waqtiga 500 sano ka hor inoo dhigayna ilaahay ha u naxariisto iyagana waan u maartay ilaahay baan u baryaynaa inuu ilaahay u naxariisto waxaan u mahad celinaynaa walaalaheeni ka soo shaqeeyay wiil iyo gabadh balaha ayakana waan u mahad celinaynaa gabadha ayaana u horeyso waxaan leenahay ka soo qayb gala yaanan xagal daacin nagu dhicin meesha doontiin jooga gobolka City jooga Dirdhaba jooga ninba meesha dabadiyo guud meeshii doontaan jooga xeerka ha laga soo qayb galo marka xafladda maartay xeerkeena ku xusna laga soo qayb galo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaanu baaqaynaa xeerkeennii dhaqanka ahaa soo jiraaga ahaa xafladdiisii inaan lagu qabanayo magaalada Dirdhaba inaan laga soo qayb galo la dardargeliyo si dhammaana oo dhalinyar iyo gabdho iyo inamo iyo odayaba dhammaantood si loo dardargeliyo inaan laga soo qabo xafladda Dirdhaba ka dhacaysa iyaan ku baaqaynaa